waa ma dhici kartaa xadiyo waa ka tagaa guriga aniga naag guryo mays war afar maa shan naagaas aroos guryo kaana ku dhacay naqa cawadii guryo sariirta waa ku guryo bee naagti kabarkaa kareeso guryo bee shaqada kasta jira bis aan la saaa markaa guriga su-aalaa leebay ugu taagba war maxaa ma jiraaya waa ka tagaaya raahyaaola waxaan sheegana waa ka tagaynaya war sana tacdi sariirta waa ku guryo bee jikada waa ku guryo bee see hal bilaas qablaaya war afar laayaa socroos saada bay u guryo bin maxaa kuu dhacay walaale sana tacdi marka see rabtaa maxaa lahaa ayay gabdhaha saxaabada guriga imaana ma ku imaan karaa maxaa lahaa naftirkaaga ii sheeg asxaabada yaa waay asxaabada maxaa la gabdhahana asxaabadeed ma ku imaan karaa sababta ay dhaysa maxaa waay adoo intaa la jiraa aniga kugu dul qaata kusoo guursaday waryaa aniga gurigayga burukiyeri biya burukiyeri biya maxaa lahaa walaaga asxadaya waay ma ahaayeen tii cilaa marsaysa waay ma ahaayeen tii hurdu marsa waay war gurigayga jinja maaga ma aha guriga jinja maaga ma aha gurigaaga gurigay kaas kaas maaha ma la rabo adoo intaan jirtaana kuu dulqaato kusoo guursaday qofkaaro guriga imaana gabdhaa saxaabada ii imaanaya maxaa kaa dhacday laakiin asxaabtidana ii imaanaya ilaa marsad guriga imaahe ana ii marinooyimaa guriga imaahe ha intii socod gurigay imaahe ha war jinji baaga gurigeeda ma aha burkeerkeeda ma aha burkeerkaaabixinaad madaxeegisi adoo intaan jirtaana kugu dulqaad kidaa u dultumane miyaaaaaysi shala maxaa shalayne maba kuu yaala madaxeed qoftin ku taalaa shalaysto adoo timaba kuu taala maxaa shalayne dhagax meeladii la soo ogyahay tintaa waxaa laagaankaaga diina waaye inay cayuumaa la diina adii cayuumaaakada adii cayuumta usisaqaba jaakada warya bismillamaa lagu cayuuma yarka yar maxaa dhacay waxmaa balansnika may
مالكي او مم عليك واي ها انا واي جعلك يا او جعلك اه ماجي اي لاف يو دوك انت مقدر هاي ابي اي لاف يو اي لاف يو اي لاف يو اي لاف يو بس جعلك معاكو كل دابا انا بوريك وكم جدا انت اللي بالصوص ما انت بدها انت اللي تنقص بس وانت ما يوصل لا بحر معاكو كل دابا احمر يا احمر كتبي لها احمر الحاجي ارضي لها بس كروك يخاف ما يبا احد سال ما عمله ها انت صوت بس يا حبيبي انك يا اي صباح ما يكتب اي صباح انت اسال شعيرك اي لاف يو والله